bismillaahi raxmaan iraxiim soo dhowaada daawadayaal meel walba waa joogtaan ku soo dhowaada qayb kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay waa maxay hadallada adag ee ka soo yeray dhinacyada dagaalamaya raiisul wasaaraha israa'il benyamin netanyahu hanjabaada adag ee uu jeediyey maxaa isbedelay caawa waa tii markii hore wada hadallada u muuqanaya in la isu soo dhowaanayo sidoo kale hadal kale oo aad u adag waxaa jeediyey mas-uuliin ka tirsan xamaas wararkii ugu dambeeyey gantaalada israa'il lagu garaacay tirada dhimashada تدك يجب أن لاذا قصة بحيم مسؤولين تدولة لها قبل كا كلن كي ماذا احد عربت ايه افريكا قان كا قصة بحيم يقضى اي بكلا ايام قبتن كولا وذاجد دونا دقيقة ضاع صعود إن شاء الله صعود وهذا مركلة كم النقص صاحب ذا نا اتضمها سانتا هاي مروا فرتي سانتا حرونت دوينة حنونا ذكينا دلما لا ت عسريا فلان بوق حرونت اما اللي التلفون كشاشة ذكاء ما كل سابسن. diyaaradahan aad arkayso waa tiro ka mid a nooca loo yaqaana jinog waa diyaarado helikoptres ah oo maraykanka uu leeyahay ciidamada cirka ee dowladda maraykanka ayaa la sheegay inay isticmaalayeen waxaana maanta ay ka degeen garoon diyaaradeedka la yidhahdo xamaad military bes oo ku yaalla gudaha dalka lubnaan lama sheegin tirada ay ahaayeen laakiin laba ka mid ah ayaa moobaylada lagu duubay oo lagu arkay gudaha dalka lubnaan waxayna arrintay ku soo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeeya maraykanka digniina uu ka soo saarayay joogitaanka muwaadiniintiisa maraykanka ee gudaha dalka lubnaan dhinaca kale diyaaradan waa nooca loo yaqaano b qoaaa waa diyaaradaha dagaal ee nooca jiilka cusub oo ay isticmaalayaan ciidamada cirka ee dowladda mareykanka waa diyaaradaha duqeymaha fulin karaya maanta ayayna samaysay tijaabadii ugu horreysay ee duulimaad waxaana la sheegay in lagu guuleystay diyaaradan oo lagu magacaabo b qowaxaa tijaabadeeda lagu sameeyey gobolka california ee dalka mareykanka waxaana lagu waramaya tijaabada in lagu guuleystay waxaana qorshguyahay tijaabada xigta iyadoo gantaaladii xambaarsan in la tijaabindoono diyaaradanin waa nooca loo yaqaano byrakdar t b r maantana turkiga ayaa isagana soo bandhigay waxaana samaysay duulimaadkii shanaad iyadoo lagu tijaabinayo gantaalada ay xambaarsaneyd waxaana lagu waramayaa in tijaabadu ay ku guuleysatay gilinkii dambe ee maanta maxaa ka dhacay aza wadada lagu magacaabo salaaxuddiin oo dhacda marinka aza waxaa lagu waramayaa in dad rayid ah oo doonayay inay ka gudbaan dhinaca waqooyi una gudbaan dhinaca koonfureed inay la kulmeen gantaalo labada dhinaci dagaalamaya midba midka kale ayuu ku eedeeyey kow iyo toban kun oo ruux ayay maraysa wadarta guud ee dadka ku shahiiday dagaalka ka soconaya dagaal ka waqooyiga khaza waxaana lagu waramayaa inay jiraan dhaawacyo badan oo dadka raydka soo gaaray iyo sidoo kale dad la tuhmayo weli inay ku hoos jiraan dhismayaasha burbursan hoostooda dadka maanta geeriyooda waxaa la sheegay inay ka ina mid ahayd gabar uu awowo u, u ahaa hogaamiyaha dhanka siyaasada ee xamaas oo fadhigiisu yahay magaalada dowxa ee dalka qatar gabadhan waxaa lagu magacaaba ruca haniya waxaa la sheegay awo in awoowe u yahay ismaaciil haniya sidaas waxaa baahiya telefishinka al-jaziira sidoo kale waxaa soo bandhigaya wararkan qaar ka mid a warbaahinta israail inkastoo iyaga aysan cadaymo soo raacin haddaba waa maxay hadallada kala duwan ee kasoo baxay dhinacyada dagaalamaya soddon iyo shan maalin oo xiriir ah ma waxaa muuqanaysa wada hadalladii soconayay natiijadu inay dhinac -dina kale isu rogtay aynu eegno waxyaabihii soo kordhay iyo hadallada ay jeediyeen israa'il iyo xamaas xamaas waxay shaciga ka qaaday israa'il oo ku hoos gambanaysa dowladda maraykanka inay si toosay kaga soo horjeysatay qorshihii xabajoojinta waxaanay ugu baaqeen dalalka carabta iyo kuwa islaamka in cadaadis ay saaraan dowladda fadhigeedu yahay magaalada washington si israa'il ay u joojiso gardarrada marinka kaso ka soconaysa loona furo waddada ay ka gudbayaan dadka raydka ah hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa xamaas cosama xamdan ayaa hadalkan jeediyay kadib markii u u warbaahinta uu kula hadlay magaalada bayrud ee caasimada dalka lubnaan maanta waxa uu yidhi in dadaaladii iyo heshiisyadii dowladaha qatar iyo masar ay wadeen ee ahaa in xabajoojin dhanka bini'aadanimada lagu gaaro ay maraykanka kooxda uu taageerayo oo uu kala jeedo israa'il ay gabyahanba ka soo horjeesatay waxaa kaloo intaasuu ku daray inuu ugu baaqayo dhammaan ka qaybgalayaasha shirka waddamada carabta ee ka dhacaya magaalada riyaad ee boqortooyada sacuudiga inay qaataan go'aan rasmi ah oo aanan ahayn cambaareyn oo keliya ina ka soo horjeestaan faragelin shisheeye oo lagu sameeya arrimaha falastiiniyiinta waxaa kaloo intaas uu ku daray in uu ugu baaqayo dhammaan dowladaha islaamka ee kulmaya inay qaataan go-aan ay ku qaadacayaan wax walba oo galaya kana soo baxaya israa'iil waddamada carabta iyo dhammaan dalalka islaamka wux uu sheegay inay haystaan kaar ama qalab awoodi karaya إن أي عدادس أدق أي ساران مرايكن كا أو كلا جيدا شدالك يأرمك كلا أو دورا أما إن إيه لجر حرير كالدبلوماسية ديد أي كلا دحيا وهذا اللا ذا أدق بحدين إيه كصوب حماس وحنا هذا اللا ذا ندن كا وددك تحليلي أي كتل ما هذا اللا قوصة أو كو آدن أو غيران إن إيه أن حلقة غارين أمال لإسكر راعين وده هذا اللا ذي حبجو جنتها أو دولد قدر غروضين إيه كا لين عكلا مسؤولين تدولا ذه قدر يا سعودي كأيا ما أنت كوضع هذا ليس ذا اللي جوجو جين كرا يوكر در هذا مارين كغزة لما شيء جين وضع هذا الكوضع وحيا بها كصوب حي وحارين تي كصوب بيج مساحي اللي دولا ذا قدر هو جان كوصل ريا يدولا مصر كلنا كويشين عشان ما أنت مجال ذا قاهرة اي عاصمة ذا ذلك مصر وحن ذكرها الجلين يا قيبتي هراء وراك يعني إنا كلنا ككتل ما منا إنه كدع مجال الدوحة لكن أمير كدولا ذا قدر أيا لشيء جاي إنه ما أنت يمين مجال ذا قاهرة وعاصمة ذا ذلك مصرها. maxamed bin salmaan ayaa waxa dhankiisa uu sheegay inuu cambaaraynayo bartilmaameysiga dadka rayidka lagu hayo sidoo kale waxa uu soo jeediyey in wax laga qabto gardarada iyo dhibaatada ciidamada israaeil ay geysanayaan sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay xeerarka caalamiga ee lagu xadgudbayo in arintaasi wax la iska weydiiyo hadalkan ayaa waxauu jeediyey kahor inta uusan dhicin kulankii u dhexeeye dalalka afrika iyo boqortooyada sacuudiga oo maanta ka dhacay magaalada riyaad kulankii yeesheen ee dalalka africa iyo boqortooyada sacuudigana si wadajira ayaa warsaxaafadeed looga soo saaray waxaana lagu yiri waynu cambaaraynna wasocoawaaanaay dalbadeen in ugu yaraan xal laga gaaro dhibaatada dadka radka gaarayso dhinaca isral haddiinu eegno rail wasaaraha isral ayaa si adag u hadlay waxa uu yiri waxaan sii wadi doonaa maamulka iyo gacankuhaynta marinka kaza xitaa haddii dagaalka uu idlaado mana ogolaan doono awood shisheeye inaankuwareejino aiga gudhaan ee marinka a hadalkan waxuu jeediyey kadib markii uu la kulmay saraakiisha ciidamada ammaanka waana hadal kale oo aad u adag oo ka soo yaray raiisul wasaaraha israiil binyamin netanyahu sababtoo ah maalintii shalay wuxuu yidhi raiisul wasaare netanyahu marnaba ma doonayno in aan gumaysano aan gacanta ku dhigna guud ahaan marinka khaza laakiin waxaan doonaynaa si kumeelgaar ah amniga guud ahaan iyo awoodda maamulka inay u hayaan dad aan doonayno inaynu la soconno waxa ay samaynayaan sidu u baahiye goordhow wargeyska lagu magacaabo times of israel oo arrimaha israa'il si weyn u falanqeeya waxauu yidhi raiisul wasaare benyamin netanyahu waxa uu sheegay in ciidanka difaaca israa'il ay sii hayn doonaan amniga guud ahaan ee marinka kaza kadib marka uu dhammaado dagaalka iminka soconaya kumana tiirsanaan doonno ciidamo caalami ah oo si kumeel gaara loo geeyo xadka ah aynu la wadaagno marinka kaza hadalkan ayaa waxa uu jeediyey xilli uu maanta saraakiil dhowra oo ciidamada ka tirsan uu la kulmay وحنا موقعنا يساينو آد سو قلافة هذا كيشاليكا سو يري إذا مدى إسرائيل وحيسي إسي جوغي دونان أو أي حكمين دونان أمنيقا قدهان إي مارينكا قزا مانا أو قلان دون عيدا ما ششاية معنى هيد وحي تاي إن رزلوزاري نتنياهو لوغي أراك تيدا أه إن عيدا ما كسو عدا قرامة أما أو قيران ودا مادا قوبل كالاقيا مارينكا قزا إسرائيل نيقودا هن هل قاسي إساقا بحان وحا كرو هادل كان إن لدي سعونا دولت دقدر وزاردة دقرمه دي بدأ ايه صوصار تدقنين عد او كو آدن ان واحا كاسعونا يامارن يا كو تلما كتل قماد ايه حسوق لو قيسان ايه دادك شعب كاه كان تالاذي يقول دنبيا ايه كود عي مارن كغزا غارهان عزبتال كشفا ايه دولت دقدر ايه لاذا حي وا قماد ايه دادك قميستاه اه هل كاسي كا قيسان ايه هذا لذا أذا كسر بحية مركا قدر إسرائيل حماس يدين عيدا كلا دون حي أم وقنايان إن الإسكوفه من وحياة بضن أسرعنا يسعى عليه للصدافي war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda qatar waxaa lagu yiri bartilmaameysiga cisbitaallada xarumaha waxbarashada goobaha dadka ay ku wada kulmaan dhammaantood waa dembi dagaal oo ciidamada gumaystaha ay geysanayaan dhinaca kale mas-uuliyiinta maamulka ghaze waxay dalbanayaan sida ugu dhaqsiyah badan in loo furo marinka rafax waxaa soo baxaya gelinkii dambe ee maanta marinkaasi gebay ahaanba in la xiray halkaas oo dadka haysta dhalashada ama jinsiyadaha wadamada kale ay ka gudbayeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dowlada lubnaan waxay soo saartay qoraal oo waxay yidhaahdeen bartilmaameysiga xarumaha caafimaadka ee ku yaalla koonfurta dalka lubnaan waa dembi dagaal oo ka dhannaa bini'aadannimada wasiirka arimaha dibada ee dowlada lubnaan ayaa sidaasi sheegay kadib markii warbaahinta uu kula hadlay magaalada bayruud waxa uu yidhi cisbitaalka aljabal ee dhaca koonfurta lubnaan ayaa waxaa lagu garaacay gantaallo waana dembi dagaal oo ka dhana bini'aadannimada sidoo kale kooxaha ka dagaalamaya yemen ayaa shaaciyey in soo rididii diyaaradda dagaal ee mareykanka u lahaa ee ahayd fariin cad oo ay u dirayeen xukuumadda washington waxayna yidhaahdeen waxaan qaadan doonnaa mas-uuliyada kale ee ku wajahan difaacidda walaalahayn waxaa aada gabaabsi u ah shidaalkii cisbitaalka al-shifa laga isticmaalayay waxayna u badan tahay maalinta biri ah cisbitaalkan haddii shidaal uusan helin in xaaladu ay aada uga dari doonto oo uusan shaqayn doonin maxamed abusalmiya ayaa telefishinka aljaziire sidaasi u sheegay waxaa jira dad badan oo dhaawacan kuwaasoo la dhigay xarumaha caafimaadka laakiin qaarkood qallimo laguma samayn karayo sababtoo ah lama hayo xitaa korontada إلا أنه كان مجرى وحق القارة وقلق وقوي جمر كقلزة تاني مركي دقالة ضايق حزب الله نوحي سدح ديارة ضوض أو عيد مدى إسرائيل أيان سوري نقار كود نوحن كبرت المامي صنعي قدها صلقا دي عيد مدى إي كل يهن دانك حدودها لنعكلا ورباهنت إسرائيل وحيقروا إباهيني سا معلومات كاكو صابسا إن وضع هذا الذي لنعكلا كالسعودي إنت تمحابيس داها ugu yaraan horumarro laga gaaray lana doonaya maxaabiista in la sii daayo wadahadaladaasi qatar iyo maraykanka ayaa garwadeynka ah caawa waxaa xaaladu ay u muuqanaysaa inay aada u adag tahay gantaallo ayaa weli ku dhacaya agagaarka xarumaha caafimaadka wararkii ugu dambeey waxay sheegayaan in goor dhow agagaarka cisbitaalka alshifa ay ku dhaceen dhowr gantaal xaaladuna aad bay u cakiran tahay waxaa sidoo kale soconaya gantaalada dhinaca waqooyi ee marinka kaza banaanbaxyadu aad bay usii kordhayaan oo ay dadka shacabka dhigayaan banaanbaxyadaas <muchos> oo looga soo horjeedo waxaa ka dhacaya dhulka falastiiniyiinta isbitaalka indoneisian oo ku yaala isnamarinka kaza waxaa laga baqayaa caawa gebi ahaanba in albaabada la isugu dhifto sabab la xiriirta shidaalla'aan baasan oo isbitaalka soo wajahday tirada dhimashada askartae israiil waxaa lagu sheegay inay gaartay sadex boqo koton i li askari afhayeenka ciidamada israiil daniel hageri ayaa sidaasi goordha warbaahinta u xaqiijiyey سلطان كاب قرتو يد عمان يا مدحوناها الدولة دا كنا وحيكا هدلين كي دو وحي كا وده هذلين زبد الله ذي قدم بيا قبل كا يد كا صعونية حالدو يا ذكتهاي مر ونكله دونا إن شاء الله